marka aan walaal kiir ay madaxweynaha la hadalsii walaal la hadalsii wasiirkii beeraha iraabta assessment tahan indiri isaaq cali subuq wasiirkii gargaarka cabdinaasirna saaso kale ADHC iyo nin qabileen oo jawaabtan insiyana kuma hadsiin. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وقياري هدوادة هدوادة برنامج كي بعد الراب برنامج كوكمي بمرتنين كأها مشرح إدريس أبدي تقطر أو مقالة بيدا بكسوكم سيدة بدن إدريس مي بمارك تيوسون أولو لي يي مارك تي دادك تبرت دورون ديغانا دو كونفر قلبات لباتو ينجيشل قدسين مارك تي إمار حلدو يو هوجهان إدريس أوقات كتلافن كونو كل هريرني وسو بيدا وكسوكو يا سؤالون كوريتون ورصدان ماي بيتا روب كي مادام ولاغو سيارادي سامنت روب كي اسرابي انت حد ما عرقتي انك ترنغو سلات ما عرقتي او دباتوس انجيسي دي مركل لكو رابا داد كي أبرك كعيال كهاين. بسم الله الرحمن الرحيم سعد قرقبت لمن بري ميل راي مغالد روب كي كيرابي دادت كي نهوسين ليه لكن بيرلي يجيك انكويتي او ادت كي بيرو عرفت ميل راي لراي او ابوشرو الا ادها كديرس غربده بيرو كبدن ميلو 300 او بيرو ديار يار او واي او قدارت بريدك ميل راي نوع كاستاتوي جيد برود هاتوي قدارت كلا هاتوي او ميل راي سيد بسال ايو ميل راي نعني دي ايو انفلات دي كروت دي حسارة وي انكوين رنتي جيت ايضا معناها بات دي يو انشاجن يا ميل راي كوركيدا ميل راي كلا دقاقي ساد كورت ابتدت كون بيرلي دي بيرو عربت الارو داد عربة يا بدن يا بيرو واس ميل راي راتي كلها qudartun bay dowlad ku aamowday ka hasaaro way magaalada hadda muddo hal bil ay qudar ma leh hadda geedko qajaar oo beeroon arabta ku baxay kiiladi xamara lagu sheeno ay $3 kuma habbo oo kalo markan dareemo kordi biladka oo basalin lahayna nyaanyin lahayna dhibaatooyin wala sababay markii uu aniyo in sheegan wala yareen walaagi motor hay eelalka niisaaranay kanaalada iyo ku qaaday hal motor ma leh motoradi dhawr ku qaadi markan dareemo korti illa 60 qof oo kale geeka xafiista ay booqati gudi ha soo saareen macnaha dadadkii oo dadadkii fatahadi ya maragtay motoryalkii oo beero la kuwaraabiyay usan miya dadadkaas oo usan la dareerta lama jeer oo la jirtay markoo biyo kor maraayeen buundada biyogaas xoog ee oo dadku ka dhimaadayeen oo ogaayti beero gidan ka faafay motoradii la baheen meel jeeyay hata motoradii walla tabi kanaaladii duugumeen eelalkii duugumeen runtii gargaar ilaahay isku leh aan walaalay intii karaanka ay walaalay si qowdo kor si qowde geedka walaalay insaan ay wasiirkii gargaarka koonfur galbeed iyo gudi oo faablin magacaawi gurmadka walaalay dadkan asan aragaasan beerogun carabta waa dad ka abuurdo wala waaya dadkun oo beesha carabta ka dhaladay oo reer baydhow ee oo beledka ka dhaladay wulishoona qudaarta magaalada sheenayo xafiis iyo hor surmeyna ma jart wala waa dad iska filin ahaayeen geedka khasaaradu waa ka dheedi matooradii dhaqan la ku qaadi eedadka duugumeen min fadlak isin la haseen xil saaray dadkun intiisan kaalintu kuwaad siidan runtii iyadahayn dhawaayeen maamulka koonfur galbeed laakiin walka filin mayle raay yooba haddii haysana dhibaatooyinka badadii walaa sheegayna berdaale iyo deegmooyinkii iyo tuulooyinkii oo baydhowo hooskooe adag war qabtay dadkii masagada hasaaray kulli godadkii biyo ingale walkeed ee oo hadda koonfur galbeed oo geek raashin in yaalma leh baasti briis oo kor laga sheeni yala aamohoy bayoona jidkii jirimi markuu dadkan beesha carabta ee oo beero carabta ee walxa ku saarow runtii walaalin baahanyaa in dad iyo dibadba liin gurmada siiba dadkii reer baydhow ahaada jari haddii tumun xabag oo matoor leh ingadan meel raay haddii geedkii shalay beerooya ka nagadeen matoor ma leh geed abuur ma haysadaan xataa abuurka liingada abuurkan meel raay siidki siidki iyo macnaha ilaan bedelka markii uu suubsaday lan kun ama koostada uu suubsaday abuurna ku xuladaay abuurki xataa mahayan laakiin may magaalada kanaaladii burbureen kanaaladii burbureen markan cabashadaas jarta runtii waa dad
oo meel raay ilaahay iimaan siiyay xoojo maaladaha yahayeen ee geek walay baahiyeen in matoor la caawiyo hatta macnaha iyo wala kaleeyin oo matoorka muhiimnin ah halka qodobaan xoogin haysan laakiin matoorkii biyo iyo ceelalkii noo duman ee kanaaladii qofnay soo biyo waxaan Idris arintaas geek shirkad ka jari ee maamulkan koonfur galbeedeen sheegi ee wala Idris adoo mahadsan mayba ogna hataa oo inta badan la sheegay kaararka oo magaalada Baydhabo la geeyay oo haafado ma aragtay Idris mayne maqaalaha hataa kaararka oo haafado magaalada Baydhabo la geeyay intii dadka haafada isha gaar ahaan dadkaasi Carabta ee inta badan Walensiyana iyona ma aban weydiyaane dad xoogsata oo maaragtay hoojo walha ka dhacsado weyn beeroogina maadaama aad sheegtay rafaad kun iyo dhibaatoodan ka dheedi magaalada Baydhabo ma ku jarto iskaashato wala erjer iskaashatadi beero ma ku jarto runtii iskaashato jeero dirt oo dad dhinugo ee meel raay suubsadeen runtii dad kun dad oo mahayna oo haydo wal ku weydiyo dad ilaahay aaminsan ahaayeen hoojo hasaaradaaya haddaba dhibkiyo wala kaleeyin una waran aan ilaahay na siiya laakiin wala ninku durana matooradii oo meel raay ee ba 1920 sano meel raay ciyaalateedan ku hoogsadaani iyo leeyin dad haydo isa seedo ma ee jaran meel badan oo iskaashatooyin beesa la ku qaadado dad iskaashate ay dad iskaashateen hayna ba runtii si dad baan meel raay bilii lacag lahayn shubow iyo laakiin ma ka jaraan markan geeka cabadeen cabashadii oo walaana nasiha taa ma ay wala way matoorka ee kanaaladan leeninka qeyla daamay way aniga ilaahay idin shay macnaha diba ku war qabto wala waye in aan in gurmado dadkaas meel raay galansi iyo fade wala faday abigi oo haddii meel raay ina ka kaliye la dhageysido koonfur galbeedna dalka dibadda baad aheeyta in in qeyla daamida dadka dibadda kuma matoor leen galansi in shal duriyin qofka in gaalada kono tumankaas matoor lamankaas beeraha carabta dadka lukuwareji gudileen gudoomileen malaqaleen masuulaleen dadkaas ee linku gurmada fadi dad meel raaxishood badan iimaan leh oo wulisho in cabanu hay'adii hor surugnu geedka dhibaatadaas wala meel raay ku qabsatay isin boogtin wala waay fatahadii daadadkii Baydhabo maraayeen iyo ceelalkii ku duugeen ee kanaaladii ku burburiyeen matooradii oo wala tabay markan adina in surunto fadee iyo ku codsade waata Idris saas oo kala mayba okra qibrada siyaasada maduna ku gudubna lan oo mayba hayte agriculture maaragtay inta badan ka shaqeeyo hayte xilligan ogaay magaalada Baydhabo ee the world fashion tin shaqeeyas yaag malee xillaha tamayba oga mayba waaye abuur oo fioriyal kun oo hadda maaragtay arlaada uu roog nooroba amal maaragtay oo noocyada shil gudisan hanuun suurad leh xarunta dhateysin ka dhax abuurasan oo ka beerasan oo maaragtay magaalada meelo barjoysin jijeesan khibrada oo maaragtay oo ad barnaamijki oo beero ad habarati fatahaadum wabu maaragtay biyoogun saameynta oo usakwaal dadii beerogi arabto oo hortaba dhulkun shiidalow ka hay rajasa elu kulay hadda xoob oo ma aragtay in sheegada beerogaasay oo dib ma aragtay in sheegada hoolalon ku bilaawo leer rajul kulay qudaartii sidii hordhaan hanka baasi begalkii basali leemadii walaag intii ma aragtay sidii hordhaan amal ma aragtay oo si degdeg ah lan ka abuur horta rajada wali may qorsado ilaahay baa ay diski sheegi walakin sheegay Baydhabo sidii carabiya kale loom soil walero way wal kasto ka baxay hadda Baydhabo ama tufaax ka baxay dadka boroobay xeer haadar elementa iskaashatooyinka banaan ee boroobayn tufaax ka baxay Baydhabo la kaamoon Baydhabo shalay wala seeday ee beer Cabdikariim baa isar Musaf baa isar say suuqsadeen Baydhabo mooski wala kruuga $100 moos iyo meel talaaleen beerti oo ka talaaleen bilidki wala la gadado hooyo $1 iyo la gadado hooyo Baydhabo ma mooska baha jiray aad ogaatid ma yaane waa dadka xoogili arada Baydhabo wal kasta ka baxay laakiin haddii dhibaatada jirto wala waaye arada wala ka baxayaan arada top soil ka waaye macnaha arada top soil ka arada kor ee oo ka dhiyo geedo ka dhiyaayaan qashinka ka dhiyaayaan iyo wala leeray wal nitrogen fixation bacteria
walaaga saha saare marku aradii oo kor nafaqada lahaytii daaradkii la tabay marku walaay baahanta in meel raay aradan la meel raay fertilizer li weydi dadka la barato bar la baraka saabsan sidii meel raay arada li nafaqay fadi tababaradii la hanaga dakunta kuleen la sii oo maalgelin leen suubi kanaaladii oo imatooradii bay dhaw alxamdulillah sanadii hadda habahay shabeelada hoos wala ku kooyo haba yaraatay majar awl moosan in ku kooyo inta ka baajare haabara ii dhulkun bakalle hadii aad saatii toosuudii abraani iyo meel raay qulaano iyo dhulkaas oo meel raay daani ila roog ee banaani gudagiin bakalada qadargaasi qahirada tii 2300 geed aan baka baha qodartu oo isku filanayni marka haddii dadkii dhan dhibaatoodaas ka dhidi iskaashitooyinka haddii dulmo wala kubida iskaashitooyinka xir banaani marka jiraan iskaashitooyinka baydho wala la kasiyo hoy iyona naftirjo cabashadii oo in sheegan xafiis afurdan haddii qeymay lahayd dadka dhibaatada haddeerkii kumidayeen xir banaani ka walaa dadka kaliya ee markii uu noqdo in shaqeeyay jirni qalabkii la sii hadhow haddii la ku kormeero linku kooyay yahay dadka kaliya ee ku wax soo saar badan ahaayay wala way tuulooyinka wala deeday aan todobaadmay tuulo deeray illa birdaala ku bilaaw gurbay garbo dheere dhulkaas ku bilaaw toos weyn fool fayla talis meel raay abraana qulaan daaniil dhulkaas dhan illa qaahirada ku koys aluuj rooyo illa haabar illa awjab waa dadka kaliya wulijo qaxooti inagano waa dadka kaliya ee wulijo hayd in horso rugno hoojo iyo yoona maaladaaya taasna keenka dare yoona dhibaato ka dhidi in meel raay lamadaas iskaashatay iskaashadii beeraha carabta iskaashadii banaanay haba yaraatay waa wal dulmi dadkaas in leen gurmada waaye wal leen tar waaye markan bay dhow oo geeka hal xab qudaar ay adinka helaan bisbaas leen helaan basal leen helaan karoot leen helaan ansalaat leen helaan isku dhaaf meel raay zeytuun geedi zeytuun gudub geedaar geedo iyo cambaha saa soo kar markan dadku waa in baahin gurmi degdeg ah labadaas iskaashato sidii wal leen siifadi hay ka dadaalay aan meel walba qeyladaana indiri walaagi oo aqoontay ee garaba ka siiyay sidii tii kale walaal leen baahanya si daaladkan oo biyo roobka dib ko ilin ku faa'iideysan walaal leen baahanya mashruuc la raaw water harvesting project in la sameeyo waa biyo xireen la soo bii awl waagi dawladda siyaad bara abooshara wada ogti biyo xireen ahayti meel walba dawladda oo biyo maraayeen oo daalad xoog leh biyo xireen oo dhulweyn la kusoo biyaay oo biyo xireen mashruucyadaas mashruuc waaweyn way malaayiin dollar ka baas marka walaal la faday dadka aqoontii oo leh oo dibadda ay xataa in barboosdo la qoro oo mashruucyadaas water harvesting project la soo biyo ugu oo mar walba kooyo oo hal mar moodo oo ama meel raay wabiga ku shubo wabiga badda ku shubo meel raay lagu faa'iideysan dad ku faa'iideysan oo min jeen haddana dadkii oo beerleydi yar yar aya dhibaatooyinku hadeeroya runtii walaal soo laalay ku baha kore meel raay in dad khibradaas leh mashruuc diyaariyan adduunka walaal waayo mashruucdaas waa meel oo dad qaado biyo qaado ma aragaas bal kortay waatay Idris may banin sheegday inta shakhsiyada tawbare iyoona walaal kaalmeeda diyaarangaato intaada horbood intaada qayliido walkasta intaada diyaarato saas oo kale maamulka koonfur galbeed gaar ahaan wasiirki hooleysay Qusayt intaada la hadli siyaasiinta Soomaaliland inta badan may boognaa igu sawir wal oo leero la iskuma sawaro oo higaasiyana maaragtay qowdo maqashi waxna ha u qaban haseen kama ogna amal ugu dambeentii rajada ad ku leeto wasiirka markaad la kulantii tareenge dhibaatada in dadku markaad un gudbiidi rajada ad ku leeto isla ta ugu yaraantii hataa mayba waaye bariyay maduus maaragtay dadkaas oo dadkii beerelay tahay oo maaragtay beero arabta maduus la kulum ugu yaraan hataa hal matoor intii haseey oo rajada ku leeto boqolkii boqol Suleyman la kulumna Suleyman la hariirna yo il roogana wala la hadalay madaxweynaha koonfur galbeed Cabdi Aziz la fikiray wala ray dad kuma adma talaas dhibaatooyin ka dhidi sharaxaad buux la sii yo qof qubid la hadalay wasiirki beeraha la hadalay haddii geedka assessment la hadiri wasiirki gargaarka walaa indiray in meel raay in kooyo ari baray jiraabti liiskiin ma sheene ari boqolkiiba boqol in dadkaas wala leen qowda doona iyo awooda laakiin matooradan macnaha wala la faday in dadkun meel raay wala lamadun bari ka mashquul siin wadankii dhanka meel raay daaladkan wax weeyo dhibaatooyinka dandeersi marka dadka kale muxsiniinta dadka dibadda jarabto ma matoor gado karaan waa lacag yar waa hadii inta badan 100 kun ma deeras
وكيروا واي دي حديث هاي قدام توم كمطر وهو إله أجرة تنفسية دقيبة تيسمو هيد إن كيرنا إنه ما إلى راي أو كحوش ما على ذايو كحوش هذا وتبدا تقول ورسلا مركا أنا ولا كثير أي مدح وينها لهذا الشيء ولا لهذا الشيء وزير في بيرا رابط أساس من تهني ندري إشاق على السبك وزير في جرجارك عبد الناصر نسعى سوكله إيه دي إيه تسيء إن قابلين أو جوابت نسيانه كما هتسيين تنكلا أو أن ميل راي أن كوفضوا ولا واي أبينا كير دان يسوبي ميلهم لقياب ينتي ولا يرله لكن دتكم ولا واي دت ولشوا عبدي ما دت ولشوا ميل راي حفيس هذي ما سوفتانين كوكوين ولا واي دري ما كرت دبعت ديو هايست بركين لانك هرابتي اليوم كيوس ولا صار راي هدي سواي وسجيب ميل راي يال سيب ميل راي ولا لانين بيرتين مطور كقاري هدي إيكو إنه سمطر ويدي هدي إيكو كنارة دي سسو بينا أود إن هاين أول عجاء درع ما كرت دبعت الجرت إيه أن مسجد كاسين أي بهاي مشرح إدريس عبد التقطر مقالة بيدا وكسوق وسؤال ما أركتي إن شاك هذا أول ليو أو ما أركتي إن شاك هذا تغير إن فيديو ذاتك بيرلي تهاي بيرو عربته ذاتك عربته هاي أو ما أركتي بيرو جو ذاتك دباتو إن كيو سجيس ده مطاردي قدرتي جدوجي ولا يدون لقوة قاضي أو ما أركتي ميل إدلي سرهم إيه ده أن مسجد إدريس هذا مدن إيه ده أن مسجد